وفدوس هو قامي قدوميها محكمة سراء الدلكية هديري مقالضة بيدو بحرونتو قبل كباي وليبان وفدي غيبكوها هيراليها قود ايقارنكا ويبان قرونكا ديار دقنكا بيدو بحا كدواي وزيره هلبانية قدوميها محكمة سراء اي دولات قبلاتو كونفور قلبات سوماليا ويبا وفود بيدو بحا ديرتو كوميدها هيرالياش دولات قبلات حمناكو اي دولات فضراكا سوماليا ومارنتي بريتي شرونكو فرمودونا بيدو بحا محمد شيخ عثمان او اي حير عياليها الدولات قبلاتك الصوماليات اي جبلان يشيغ انتوس ايدان كفراسي كويوكا بايدوا وان اسوكو ايب غلدونا الشركة حير عياليها الدالكو اميلون كفرمودونا اي وحوا اي واشروين هي قارن وامركي اوه الرئيسي وحان نصيب وياش دولات قبلاتك كونفر قلبات او اح دولتها حوينتك اح دولت فدراك الصوماليا مركا اد بان وفرح سنعينا هل كان محالي رادا نماذا oo shaqadaas uu nimaado saddex maalmood baan joogi doonaa shirkaas ayaan halkan insha Allah ta'ala ayaan maxali raada ku gali doonaa ee afiska xeerlaalinta wuxuu u xirsaaran yahay dabaqida sharciiga ee ilaalintiisa saadarteed waa in xafiiska xeerlaalinta ay yeeshtaan wada shaqeyn xoog leh oo mar maxali raada joogta ah waxa kale to rasmi ah insha Allah ta'ala shirka ee lagu asaasi doonaa urweyn hi xeerlaaliyaasha ee qaranka marka saadarteed gudoomiyaha maxkamada sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Ahmed Ali Muuse on quarantine meelas ku hadlay wafdiga uu soo gaamiyay gudoomiyaha maxkamada sare ee dalka bay dhawaha ka dhawaayay run ahaantii waxaanu tahay sharaf iyo reereyn wa gudoomiyaha maxkamada sare markii ugu horeysay oo nagu soo booqdo bay dhabo gudoomiyaha ku faraxsanahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imaatanka bay dhabo waxaan rajaynayaa labada maalin ama waqti aan nala joogtid wax badan inaan ka wada hadli doono insha Allah ta'ala waxaan rabaa kaliya inaan maanta farxadaan oo aan kugu soo dhaweeyo iyo reereynta beedhabo waa waxaanu tahay reer beedhabo dhan wax u tahay guul xalaalihiin uu noo imaadi mar labaad si aan u wada qayb galno shirki aan ku balansanayn insha Allah ta'ala oo noo furmi doona maalinta berita xalaalaysha guud ee Soomaaliya isku wada imaan doona insha Allah aad iyo aad u maasantahay gudoomiye ku soo dhaw mar labaad kulli wixii wareysay oo isku dambeyn doona Dr. Ahmed Ali Daahira heeraaliyaha guud ee qaranka yak warbi ujeedada baydhabo handareen oo soo nas rasmi ah shay intii bari shirka heeraaliyaha dalka baydhabo soo ku furmo doona anaga qudhayadu sharaf weyn baan noo tahay inaan maanta wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare oo aan ka mid ahay aan soo gaarno magaalada baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aadi aad ayaan markii kowaad uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta qaaliga ah oo loo sameeyay waana ka mahadcelinaynaa mar walba oo nimaadnana sida sharafta leh oo loo soo dhaweeyo xinoo muujinaysaa in aan nimid deegaankayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagii u nimid taas taan ka baxo ujeedada aan u socono oo aan u nimid waxa weeye sidaan horeba u sheegnay waxa magaalada baydhabo hadii Ilaahay idmo maalinka bari ah ka furmi doona shirka xiraaliyaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kasto ku sugan yihiin sanadlaha ah oo sanadkan ay nasiib u yeelatay in lagu qabto magaalada Baydhabo ee gobolka Bay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan rajaynaynaa inuu shirweynahaasina noo najaxo insha Allahuna waa wareysan doonaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Ahmed iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya on quarantine ku mahadnaqay sida faylyan ka dhawaayeen baydhabo runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda ayaan halkan nagu soo dhaweeyay oo ugu horeeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaanu ma aad baan rasuul kale ugu faraxsanahay inaanu maanta soo gaadhno magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed aniga iyo wafdi ballaaran oo runtii aan hoggaaminayo si aan uga qayb galo shirka sanadlaha ah ee xeerlaaliyaasha qaranka Soomaaliyeed oo bari ka furmi doona sidoo xeerlaaliyaha guud sheegay magaalada Baydhabo sidoo kalena aan ugu kuur galo xaaladda guud ee gobolka iyo garsoorka gaar ahaan ujeedooyinka ugu waaweyn ee nimid waa kuwaas weeye markoo aad iyo mar labaad runtii aad iyo aad baan soo dhaweynta idinka mahadnaqayna kulamo intan ka ballaaran baynu yeelan doonaa oo aynu xog wareysan doonaa insha Allah ta'ala kaliya hadda waa inaan idinka mahadnaqno oo soo dhaweynta aad iyo aad baad mahad bariyeyta weyba magaalada Baydhabo ka furmo doona shariicna soo kooy doonan
هر یاریاش دولت گوبرد هم نکوه دولت فدرال سومالیا یه دولت در حکایت اصدار اردن مدرسه دمالنگه فیصل دایوس رادیو تلویزیون کنفرگل بد مگر دبای دبای